wadanki bulshada midki wadi laha walaalay laha wanaga hantinay waka wadani wadanki simo wasani bariye farhalo wadale waka wadani wadanki simo wasani bariye farhalo wadale Ya bulshada midki wadi laha walaalay laha wanaga hantinay waka wadani wadanki simo wasani bariye farhalo wadale waka wadani wadanki simo wasani bariye farhalo wadale hortay iyo wabi kul furqaday wadana aho wanaga hantinay waka wadani wadankiisimo wasani bariye farxalo wadale waka wadani wadankiisimo wasani bariye farxalo wadale hortay iyo wabi kul furqaday wadana aho wanaga hantinay hortaad iyadna wad wad maasantiin si fiican oo soo amirteen waxayna yeen taasino tahay ee guul iyo gabadhnimo aad iyadna wad maasantiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba insha Allah yeen horta waxaynu ku jirnaa maalintii u dambeysay ee ololaha jamhuuriyadda Soomaaliland goyn doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka maalintaasoo maanta u dambeysa oo maanta jimca oo xisbiga wadani u leeyahay ololihii u dambeeyey ayaynu ku soo xidhaynaa maanta jaaliskaana waynu u helay waynan isku waadinaynaa waxaynan isxusuusinaynaa aaraadii u dambeysay iyo goboba halkay ahayd waxaana weeyi maanta markaynu soo gabagabayno waxay noogu xigtaa maalintii guusha la kala qaadayey oo ah maalinta 23 May 2022 saa daraaddeed horta waxaan idinku guwaabinayaa idinkuna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinku guwaabinayaa maalintaasi waa maalin aada u jaanisa waa maalintii guusha la kala qaadayey maalintaa waxaa loo baahayey inaad 6 subaxnimo iyo ka horba aad ku ekaataan maalinta goobaha codbixinta si aynu uga farxalano 12-ka markii saacaddu gaadho waxaana tidhahdaa nimanka saadaaliya xagga siyaasaddu waxay idhaahdaan waxa la kala yaqaanaa saacadda 12-ka waxaa ka horeeya ayaa la kala yaqaanaa ninka soo baxay iyo ninka dhacayba saa daraaddeed horta waxaan idinku guwaaminayaa inuu codaynteenna ay ka horeyso waxa 12-ka ka horeyso waxaana idiin sheegayaa insha allaahu haddaynu maalintaas soo baxno oo aynu ku guulaysano doorashada soo socota inaynu noqon doonno nimanin badan wax ka bedela caasimadda Hargeysa bilicdeeda iyo caafimaadkeeda iyo saxadeeda iyo iskuullada iyo meelaha badan ay ka taagan tahay dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin saa daraaddeedna waxaan doonaynaa inaad noogu yihiisan codsiina garab istaagiinna iyo taageerihiinu waxay noo tahay gubaabo waxay noo tahay guul waxay noo tahay garab istaag waxay noo tahay hiil muuqda oo aad noogu geynaysaan golayaasha deegaanka caasimada Hargeysa saa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idinka codsanayaa inaan laydinka horeynin kuliya qof kastaana goobtiisa uu garanayaa uu ka qaatay kaarka codaynta calaamadeeduna waxa weeye 303 dama saaxiib ka farxaad mise imaan ayd calaamadiisa ka tahay kildhiga oo guri kastaa yaalla islaanka saxaashaa ku korisa weysaaabada qayboodba u soo baxa oo ku guushana insha allahu wayna raaci doontaa waxaan idin doonaynaa inaynu ku shaqayno himilada xisbiga wadani oo ah in wadankan marka maantanu soo baxno aynu wax badan ka bedelno baahiyaadka jira xaqiiqada inaynu wax badan ka bedelno anna waxaan idiin sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan in badan ka soo shaqaynayay dowladda hoose iyo xaaladahoodaba waxaanan ahay nin wax badan ka og waxaanan isleeyay wax badan dadka bedeli karasaa insha allahu haddaan ku gulisano waxaanan idin ballan qaadayaa inaan noqon doono ninka codsina xambaaraya meel kastana geynaya
baahidiina in meel kasta laga sheegaya wax badan ka qaban doono insha Allah taala waxaan u socdaa golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland golaha baarlamaanka shaqadiisa waxaan ahay nisi fiican u garanaya dalkeenu maanta wuxuu u baahan yahay dad amaana leh amaan u baahan yahay aqoontii way taalaa kartidiina way taalaa laakiin wuxuu u baahan yahay dalkeenu dad amaana leh ammaanaynu u baahan nahay dad aynu wax ku aamini karnayn u baahan nahay dad wixii loo dhiibo loogu imanayaynu u baahan nahay dad ilaahay ka baqayaynu u baahan nahay xaafadan 26ka Juunyo Koodbuur muddo 20 sanadood ayaan ka shaqaynay anigu on service aan ka waday xaafadani waa xaafada aanu ka doonayno taageerada ugu badan aniga iyo Cabdullaahi Maxamed Gaaxnuug waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba in aad sida aad sharafta badan ee qiimaha badan ee garoonka maanta keligeen aad labada xildhibaan u soo camirteen inaad codkiinana ugu camirtaan ilaahay idankii waanaynu guulaysanaynaa annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xaafadan si khaasa ugu doodi doono xafiis aanu ka furan doono baahidoodana aanu qaadi doono golayaashana aanu gaadhsiin doono aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa وطنكي